keensada indhaha wixii iimaan laho keensada nimanka biladgeysiga leh ee 77 addimadu go'een indhuhu dhaceen wada korneylka ahaa oo ku xareysan isbitaalka Martini hal mar ma booqda farmaajo waddaniga xabiibi malaayiig waddaniga Ethiopianka askartii 77 la laayo inta ugu tegey asaga iyo gabadhii uu qabay oo sharafta lahayd oo first lady ahayd Soomaaliya ayaa labadoodii fooraan dabadoodii koraysa asna geed buu talaalayaa ayana ubax bay talaalaysa ka arka social media labadoodii daba koraysa amxaara gadaal ka taagan iyo Abiy Ahmed midna wuxuu ku hayaa kaamirada labadoodii midna geed buu talaalayaa midna ubaxii bay talaalaysa gabadhiina labadoodii futanay abeey xigan ilaahan ku dhaarshay maxay xaqiijinaysa terminahaasu muxuu muujinaya gadaal inuu uga hayo abeey ayaa muujinaysa wax Soomaali inuu abeey kufsaday muujinaysa wadani xabi malaayiin wadanka waa la gatay xasan sheekh aa gatay wadanka yaa wadaniya xasan sheekh baa wadaniya milkiyad wadanka u leh boqor uu ka noqonay asaga iskalaba xataa abgaalo ku xigaa wadanka labadiisii awoo waa u dhimatay beerka loogala baxa tuni wixii ka nool waa inuu gooba ujuureen wixii ka nool waa inuu gooba waa inuu keenaa madhamow waa inuu keenaa dadkii maxaa ehelkooyi dadkii ku abtirsanayay in la raadiyo waa 13 keene oo xukunka la keenaa oo lagu daraa dadkii ku abtirsanayay 13kii qof in la goobo waayo wixii ka nool sadanada dalka la keenay oo dilkii taliyaan ayaa laga soo celshay haddii run la sheegayo wali gumaysi go'san baasha jaan gooyni tuulada abaaley ee defo ku dhegan ee gobolka Hiiraan oo la wada yaqaan oo dhufeyska burdhiin la ka sokeysa waxaan keenay 79kii TM-yadii cadcadaa laba shireyda ahaa jiidaha madfaca ahaa waxaan uga soo rannay buur ukur qabiilka la yiraa reer aw xaasid adunkuna aa u taqaanaana aw xasanka habeenkii markaan keenay salaadiyaan ku laabanay hal nin ma joogo nimankaan soo rar maagii yelmiya fadhi baabuurta raashu ku wadnaa waraa wani nimankii saddex xalay dhalmaday xagee aadeen islaan habar oo hagoogan oo foorarta hadashay warnimaan yahow reer aw xasan soomaali usoo guurkooda ma rabaan nimankiina maxaari u laabtan itri qabiilay ahaan uma qaan nimankii aan shalay toorarnay waan raashiga siinayn ayaa laabto amxaare aaday waxa la dhalmaday burdhin la hooska hadda fahad yaasin muxuu ka taagay abaaley muxuu ka taagay calankii Ethiopia ka taagan waa dhulkii Soomaaliya la yaqaanay abaaley imaatinkii waxa waxay keentay in Ethiopia laga taago calankeedii dawladda meesha ka jirta dawlad qaniis iyo qashin iyo madiinta ka baxay farmaajo aruursada Soomaali cudurkeedii buu aruursaday cudurkiibuna la baxay weli in laga hadha maahan ilmaha CBB-da xamar wareerinaya culimada laynaya majistrate wallahi billahi tallaahi xariya daroogaha ku yaal xamar oo fahad beeri jiray farmaajo oo ka baxdo daroogada oo dadka lagu duleeyo oo lagu magaciisiyo meel nimanku isku wasaana laga sameeyo kilaaba oo farmaajo lacag ku bixiyay lacagna ku qaadan jiray asagu airportka warqadin la dhiga waayo in Cali yara Cali baxa maahan in Cumar finish baxana maahan in laga baxana maahan airportka oo ready aan la joogna Soomaaliya closed wadanka wax ka bixi kara oo dawladdii hore oo soo maray lama arko war wax duxan tuugada hadba liita laaluush heerta bacsha baa loo sacbinayaa dalku leader iyo wali ma helin laqan hoggaanshaha war yaa xasan sheekh war yaa xamsi 17 degmo 17 saldhig hal nin inuu ka baxama wax alla wax saldhiga bari ninka jooga saldhiga kaaraan iyo gudoomiyaha degmada in meediyeed le tiirka hal lageeyo labadaba hal toogto degmada ay ku bataan arintaasi hal dilo gudoomiyaha ay ka galaba hala dilo hubkan ha laga soo qaado ninka furriya gudna loo xunka amxaarka farmaajo hadaw diidana afar taangiya inta lagu dhufto madaxa laga soo laga jibsho hala dilo kartankii talaaniga maxaa loo dilay waxaa dilay 12 nin oo beesha cayra maxay u dileen booli oo raayaan la waxay u dileen axmed nur cali jimcaale ilaahay raalli ha ka noqdo xafidullah markii la burburay dalkii baabaay waxa lagu wada hadla aan la arag mid kahay mid jooga aan la arag telefoon
ayuu u tasoo laabto aqoontiisa ilaa 10 jir iskoolkiisa badda ilaa uu korayna wali ya account uu ka shaqeynayay lacag baan calaamiyo u shaqeynay dib u inta u soo laabto hantidiisa iyo noloshiisa wax u galiyay naftiisa iyo maalkiisa wax u galiyay xamar iyo Soomaali dib u soo galshay kala dacwo ya gaalo lagu diray laga xiray hantidiisa iyo wixiisa la yiri waa argagixiso ونوريها إن شاء الله تعالى الحمد لله رب العالمين وكان مستعد سيدي الإصية أبيه وقفي وداني وكاس ما أنت وحن دوني إن شاء الله تعالى وحن بالله بي إبراهيمس أو صمالي دول كلا وقوم وعي يا أرمدي يا قال بورنتي يا هدي بكوب سمي كوريا من عيجيسك أفريكا دكنا طالك يقع مركي لبربريك بعد والكسو وان بحسني waxa la yiraahdaa wadaniyada iyo wadanka wadanka iyo wadaniyada ayaan rabaa inaan ka hadlo wadanka Soomaaliya intaan dowlad gumeysigu soo gelin waxa uu ahaa dal iimaan leh dadkiisu iimaan leeyihiin wanaagsan yihiin xishoodaan muxuu ahaa waa istaagal jireen dagaalkoodu dawuq lahaa dagaal dabeecad ah oo ayuu ahaayo cashinta iyo ceesha lagu diliro marka la diliro kabacdina laga dawoobo marka laga dawoobo kabacdina la wada dogo kabacdina la wada noolaado ayay ahay waana sunnada adduunka ka jirta tala dirra la dawooba dagaal aan laga dawoobayn oo boqol jirsanaya oo iska soconaya oo dagaal sokeeye la yiraa hadaad aragto waxaa ku jira wax aan dadka degaankaas iyo dalkaas iska lahayn wax ka koreeya ku jira dagaalka Soomaaliya ka socda waa dagaal ekstra ah oo anagu aanan lahayn. Soomaalidu waxay u burburtay maskixiyan, bulsho ahaan, qalbi ahaan, iimaan ahaan, dhalasho ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhinac walba u burburtay. Markii burburtay cudurkii burburka waa faafay marka. Burburkaas wuxuu soo bilaabay inta badan 1330-kii jabkii iimaan axmed kabacdi waa iska soo socda burburku 300 oo kilomitir aad isaga shaki xigta soomaalidu dad qaar ba oromobay si loo dilayo ilmahooda loo qalayay oo loo gowracayay oo loo baabi'inayay ayay oromobeen dadka waxaa u badan gare waxaa u badan mariixaan waxaa u badan hawiye waxaa u badan daarood waxaa u badan dir qabiilaadka ugu waaweyn ee Eritrea oo hadda degan dhinaca Suudaan xiga waa qabiilaadkaas ilaa waxaan tagay dagaalkii 77 meel la yiraahdo Arjisagoore ee Kumbulshi ee Fandhaale Fandhaale waxa deganba waa Soomaali islaan la yiraahdo Maka Aflaan iyo walaal adiga afkiya kugu haray bal war ay istiriicida noo dhama wax Soomaali aan afka ka aqaan meeqa jirtaa 102 sano jir ilka male afka anaa ka aqaan ilmahan iyo cidaan iyo waxaan dhan waa Soomaali oo yaa ka tiin Soomaali anaga waxaan na jarsa akishan dadkaas oo dhan waa Soomaali wey iimaan la'aantu waxay timid marka 1943-kii ee SYL ee bilaabay halganka xurriyadda oo aad maqasheen 1943 laba nin oo kamid waxay ahayd reer Galgaduud waa nin kaliya Hilowle iyo Cismaan Geed Raage waxay ahayn Abgaal waxay ahaayeen Waaysl waxay ahaayeen Algaaf waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awowayaashiis dhab ah bay ahaayeen حسن شيخ محمود لك ما بحن هي وانا حرضة هي سكولو سمي هي شامع دو سمي هي هل كاسو كاسو قلب بحر لماك كده من مدح ونوتك هو الدنيا دوتاس